waxaan isguursanay wiil aad u wanaagsanaa oo naxariis badnaa balse markii dhowr caruur aan u dhalay hooyadiisii ayaa i diiday oo ku tiri haddaa aniga ducadeeda aad rabtid aniga gabadhaas ima cajabinin mana u baahni iska fur gabadh kalaan kuu guurinayaa anigana marka maxaa sameeyey baryadii ilaahay ayaa anigana ku baraaray oo aan ku guulaystay in aan ninkeyga dib u soo ceshto waxaan ahaa gabar cuuriyaan ah oo waxba aanan qabsan karin haddaba waa qiso cajiib ah la soco fidiyoga bilow ilaayo dhamaad biidnllah asaaba raxmat ullahi wa barakaatu waan idin salaamay dhammaan soomaaliyey meel walba oo aad joogtaan ku soo dhawaada janalkayna farxii tabakal jannal gacmo furan niyid saafia iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inugu xiran asxaabee aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantihin oo noo dhiiri gelisiin mar walbana garabkeynaa u taagantihiin kama daalay in aan idin dhaho waa mahadsantihin asxaabta qaaliga quruxda badan fadlan haddaa nagu cusubtahay ha naga ilaabin in aad sabskryb inoo dhahdo haddaa hore noolo joogtana leeg iyo sheer iyo comenty intaba asxaabta qaliga oo nagu xiran asxaabay sheekada maanta gabadha ila soo wadaagtay magaceeda waxaa la yiraahdaa suleeqo suleeqa waxay ku dhalatay shabeelada hoose khaasatan buulamareer degmada buula mareer ayay ku dhalatay suleeqa waxay tiri waxaan ahaa dadka naafada ah oo qaarka dambe naafada ka ah oo lugaha ebirka ka ah laakiinse jilbaha inta ka koreysa e ay u fiican yihiin oo laakiinse labada lugood ay eberka yihiin sidaas ayaan ku dhashtay waxaa ahaa gabadha reerka ugu weyneedoo curada aheed aabaheey hooyo marka aniga ee i dhashay oo wan ugu xanuunsatay uurkeegii dabcan kadibna aabii hooyo sidii ku kala tageen gabadaad cuuriyaantaaiska haysaladahay hooyaday reerkeeda waxay ahaayeen beeraley beer ay wa ulaayn adi beeraha oo ka baxa baay buula mareer marka ayay hooyo beer ku laheeday tiri beertaas oo dhaxal aheyd beerteeday iska qodan jirtay beerteeda ayaa buush ugu dhex yaalay meeshay ugu haysan jirtay waxay tiri waan iska kore alxamdulilaah hooyo haddana waxaa guursaday adeer nin oday ahaa ayaa hooya guursaday oo dhoor caruura ay e u dhashay

gurigeena kama dhex bixi waxay tiri marka waxaa ugu dhacday jadeeco anoo weyn oo gabar weyn ah ayaa jadeeca ugu dhacday jadeecadii se ii haysay oo u tacbaanaya waaala dhahay ilmaa qofka jadeecada ay ku dhacda wax saliid le iyo suugi iyo waxaas iyo yaala siinin balse aniga waxaa ugu dhacay indheheygiiba inaan wax ka arki waayo ar so marka waxaa jirtay habaryar hooye la dhalatay oo magaalada muqdisho deganeed habaryar ayaa hooye iisoo kaxeysay sida isbitaaleygalada wareegsanay gabadheda lugaha hadda ladahay ilaahay o haddana arageeda ha tirin alxamdulila indheheygii inay sidooda igu soo laabtaan ayaa laygu guuleysta dhahday habaryar ayaa marka waxay tiri gabadhaan ha celiniyn walaale inta ha joogto ee faraha ka qaad

ayaan ka ahaa kadib waxaa dhacdayay tiri alxamdulila banaankaasa u fadhiisan jiray gabar weyna aaa markaa labaatankyga sane qariiban ayuu ahaa galabwalba banaankaa fadhiisan jira hadii aan fadhiyo leysma dhahayo gabadhaana cuuriyaan ahwata ndakuushedaiska marsada anjaelka iridiis fadisaabdabdaqrubadanaasoa hooyadeed ah

guriga xilligaas habreer taleefoonka leeleenka loo yaqaanaa ku jira tiri barakaad asagana taleefoon i qoray ana kii guriga ku jiraa u qoray waxay tiri sidiiaan ku sheekaysana waxaan ku dhahay walaalow aniga saxba naafa ahay waa gurguuran adi dhowrmar anoo fadhiyaleisoo marta mooyaane anoo socda mii arkin waan gurguurtaa waa kula socdaa adoo ogeen

aya waayahay wuurkaaga allah kuu barakeeyo awalan hal qol ayaan kareysanay dhaday qolkaa kareysanay xitaa jiifka habrirtaaa noo dhigtay dhahday alxamdulilaah sidiiaan ku aqal galnay hooye i habrira xitaa arooska naga kaalmeeyeen oo aroos yaloo tolka io qaraabada isku imaadeen aa laga dhiga hooyana buula mareeray ku dhigatay maadaama gabadheedii curda aheyd aan ahay oo dad badanoo daris meesha ee ku lehayd ayada jeebkeeda ah mooradeeda dibi kasoo baxsatay gal beerted a knsatay waytiri gabadheyda u duca aroskeaaig midwdadkiga ducaqaaday na ula fareen habreer gurigeedana aroos gaawan oo meherkii oo ka dhacay ayaalagu dhigay wa tii guriggii aadaburjikaa idhuushda iowdhanaqolk angoo degan aad

oo uurkii saddexaadna leh ayaa waxaa timid xaajigeega hooyadiisa intaas waxaa gacan lagu haysay hooyadey macaan macalinnimada waxa laga qaadanay waa wax iska yar asagana xiligai hore ayuu macalin ahaa galbihiin aniga ayuu u caabin jiray wuxuu ahaa qof baari ah maasha allah diintana si fiican u yaqaano

gabadhayda so soconeysa iyo wiirkan asagana socodbaradka ah iyo sidaysan dabka iiga aadan intaas waa ka adkay dhahday uurkii saddexaadne waa aan leeyahay wiirkeyga maxamed ahne

haddaa rabna angeleydaasan kusoo kora mar sooran dig mar cambulaan kadhigana mar muufaan ka dhiganaaha tiri alxamdulila dabkeena uun madaminkista yar oo asaga uu qaadana aa ilaaha noo barakeeye sababtwaxaa ahat qof ilaaha ku xiran isniin io kamiis soonta soon kilo ah hadii lagu yeeshto aanan soonka kala gaarsiinaynin waay tiri wiilkeyga waxaa ugu soo aaday bil ramadaan

waxay tiri horta intaysa <laughs> hooyadiisi imaanin ayaa waxaa timid eedadiis aabbaha la dhalatay hbl waa guursada klya la maqle mta markii lay guursanayan waxaa arooskayga kasoo qayb galay oo imaadeen laba nin oo adeeradiis ahay oo xiligaas magaalada joogeen adeerka asaga gurigiisa oo joogay iyo walaalkiisii anaga dariska aahaynoo guriga anaga nugu dhegan guri ahaan u deganaa walaalka gabadha oo qabana gabadh afgaaban oo xushmad badan ee ahayd naag cuuriyaanoo guursaday babaa wax dad saas ee dhahay maba aan la kulminay tirin nimanka iskuugu imaaday arooskeygii waxay tiri eeddada iyaa noo timid eeddada waxay kusoo digtay wiilka weyn gurigiisa walaalkiisa gurigiisay kusoo digtay hebel gabaroo guursaday intuu digeen wax dhan waa la soconaa hadda dadka gobolka joogaan ayagana xoola dhaqatooyinka oo miiga jiraan siday kusoo baxaa w adagttaa meesa kaimaada ilmaha aabahoodaa mar horu geeriyoodaya waaweyn laakinse hooyadood ayaa nool beeddirguriga ea maalintaas waxay tiri ardayda iskoolka imtixaana u jiray gelin dambe a imtixaanka ardayda ka qaaday subaxi re aguriga joogwaraiwadiyaarsanayay eedadiis inay imaado o guriga ay joogtana wuula socda oo eedada wuu soo salaamay walaalkiisaasoo kaxee walaaa weyn guriga angangu dgndegana ayaa soo kaxeey anigoo waxay tiri wiilka int gabahi i wiilkii isburbursana anaan dabarguuranayo e eedadii guriga soo gashay kulxantan wa haysataamalana wsoo gasa w ilaaaalaauleeasalaamu calaykum waalaykumasalaam wiilkuu adeerka u ahaa o gabadhi habsiyey

haddii e eedaday intay kuu imaado qadarta ilaahay ae wax kaaga sheegto ay e kugu caydo waxbaha u arkin kasoo qaad inaa aniga kaa dhaqaykaleet hibaatd ku geysteen waxaan ku dhahay hebelow intaa adiga ku heysto haday buur weyn iga e hor imaada xitaa waxaa aaminsanaha in aan jebin karo anou adiga isku ka haleynayo marka waalidkaaga waa waalidkayga waxa dhahee dhibaato uma arkayo eedadii maba nagu soo laabanin bil kadib warkii qaadayoo waxay geysa k baadiihie hooyadiisa iyo walaashiisa aa imaadeen gabar walaal oo hadda kar kar h aa imaadeen guriga ninkaan aena kusoo degaan maxumo isla maalintiiba horaa lagaga yimid asoonba shaqa tegin oo subax hore ae tahay aa iriddana loo soo garaacay walaalkaa la socday waa soo galeen

inta habeenka siiye waxaarabaa tir asoo caloosha u buuxda in uu baxo maadaama macalin uu yahay aa hufsiistaaay tiri laba burjikaai shidan burjika hilibkeygaa ii saaran oo marqaa xaajiga ugu boobsiinaayo burjikana canjeeradeedan ku dubunay tir ilmihii raraayna asaa cuntada afka uga gelinaa gabadheena roon dugsiga guriga u dhabay aadaa dugsi aniga aan dhigan jiray

هي هي مع السلامه ولال واسي بحي هي ولال مع السلامه كيل ما اي قال لي هيت ها اذا بو اما اس حتى انا سعدي تر وافديا علوشي دا وين كو هو يهر فدي سي تري ان ما كان كو ان كمبيوتر اي واخ لا سيساره اي وحس ما جين لا كعلوشي دا اادي اه او بينت هي تري متانا اسك شكسنا لاكس متانا ابدلي دونا اني سدحات متانا نكون دونا الماس سدحات مره وخي تري

oo cuntadan miyay ku karsataa oo maxaa marka nadiif a maxaase wasaq ah daniga hadii aan jikadii w aankakariya banaankay fadhiyeen qof xaamilo ahna waaahay dabcan kuleelka kuma jiri karo darinu iisoo dhiga meesha gurigeyga waa nadiif anoos u gurguurnaa tirtirtatir daahirsadakaal iska arag waxay tiri waan soo gurguurtay darinteydii aan fadhiistay

hadda ilmo naafaa maaysan dhalin ilmaheeda waa ujeedaa aaablaaalqof diin leh oo imaan leh ooanta waqti salaadeeda aan si u seegin oo diinta baratay gabadhan korka xifdisantahay oo ayadaayad aysan ku dareynin iyo weliba tabsiirkiisa sababta intaa quraanka baranaymar naqdimymaajidka ka raacan jiratasiirka

oo quruxda aragtay leh ayaa maanta naag cuuriyaan ah ku laabanaa anoo meesha fadhiyaba ani asaaba hadlaya tiri maxaa igu hor cararsiinaayo kama xanaaqin ani hadalladaas sababta cuuriyaanaa tahay iyo waxaas iyo inaanaba dhig jalaq u dhihin oo hooyadeyba aabahay wuxuu ku furay inaan aniga cuuriyaan ahay hooya dhexda ii xirato isuu korsiisay in calafkeyga xamar oo noqdone jadeeca ugu dhacdo sidinhaainaa wa ka arkiwa laiisoo waday alxamdulila caafimaadkeyga iyo guurkeygaba xamar ayuu ku xirna marka sadohdiwaa isdiiawiirkedawa la quraactay gabadhain dugsiga lagasoo daaya weer la joogtay quru badana gabadha waabaxuraeehooy maaaddunadd cuntaamaa maqashay

waa la joogay tiri maamada iyadoo joogto ayaa angaba markaqabatay oo labada cunugba guriga ku dhalay oo umuliso xaafada ka dhow ayaa iga mulisay wa tiriumulisadii markii loo yeeray waaytiri cunugii koowaada soo baxay anmaaanaa wadaaba ismili calaada uweyntaa qofwabaulecaloosamaaan aalaleeyaa alxamdulilah wiil ahaa cunugii kuw soo horbaxay

حاجي هذا نباور كوسو عريان لبدي عنك ووضي عدة درس كه كاي كرسوني بدنا دماشي ذا أو ولالك أو قبنا ودماشي آد ونعكسن راكي سما دام مصدق هذا إيجابي ده إيه ما دين حوجة شكية إيجالي أسيق هذا كو أتكستن هو يدي لوجي يعني الحمد لله dumaashadana anigeyba na soo raacday oo waxay tir suleeqo meel aan kaga haraayo ma laha dumaashada walaalkiis oo qabo waxaa kaloo na soo raacday gabadha guriga ila deganeed oo suuqleyda aheyd oo tir suleeqo xaalkan ku sugan aniga maka tegi karo haddaba qaybtaan intaan ayaa kusoo gabagabeynayaahay la soco qaybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu